waxaan rabaa inaan fariin u jeediyo dadka taswadayaasha siyaasiyiinta ah ee nabadda siyaasadeynaya. Ma la aqbali karo ummadda Soomaaliyeed oo soo jeesatay. Haddii aad siyaasi tahay, nabadda iyo horumarka waa inaad kaalin ka qaadato. Haddii aad rabtid inaad mucaarad noqoto, mucaarad wax dhisaya noqo, ha noqon mucaarad wax duminaya, ha noqon mucaarad buunbuuninaya kooxaha argagixisada ah, ha noqon mucaarad buunbuuninaya amni darro inuu dalka ka jiro. Taasna sax maaha, mana la aqbali karo. Waxaan rabnaa qofkii kasoodo siyaasi ah ha noqdo kasoodo siyaasi, ha la soo safto kooxaha argagixisada. Dhinacan kale yuusan maaragtay ku xadxageni. Intaas ka sokow shacabka Soomaaliyeed, waxaan mar walba idinkaga mahadcelinaynaa sida doorkiina saliimka ah ee aad u doonaysaan in caasimadda u noqoto caasimad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee muraayad u ah, halboolo u ah. Taasna waxaan rajaynaynaa oo aan ku soconno dardargelinteedii inta dhiman inaan wada dhammaystirno. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Ugu dambeystii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adaha amniga oo runtii kaalin door la qaatay, haweenka Soomaaliyeed oo aan doorkooda ilaabi karin, iyo gabdha iyo wiilalba iyo dhallinyarada Soomaaliyeedba oo runtii muujiyey in Soomaaliya cageeda isku taagtay. Waa mahadsantihiin.